meeshan ku caajisay saaxiibteedana ii sheeg goorba waa iga maqantaa, laakiin waa iska waca haddu xir kadib waa iska waca jeclaa. oo waxaa arkaya ii muuqato, laakiin wixii gudahaas ku jiro ma jiro, ma sheegi karo. Waa ogaahaa, waa ogaanaa, waa inaa ayadi macnaha ii sheegaa horta aan dabagal ku sameeya, because waqti hadda inta badan waxaa ku arkay wanaageeda, gabar fiican waa, mustaqbal fiican leh. Wanaaga ayaa ka dhex arkay almuhiim, aniga waa kuu sheegay lambarkaagana ii soo baas adoo raali ahay adoo ka maya lambarka ani si walaaltinimi kalsooni waa kusii karaa, laakiin anaad wax macnaha oo waxyaabo kale ma laga yaabo, laakiin caadi ku siina lambarka. Aba waa kanaa lambarkayga. Aada umahadsan tahay qoftaas. Hadii cunugti hadii kaleba anaad ogaanaa waa soo ogaanaysaa. Aslan aad leedahay adana waxaa too kuga, laakiin horta muhiimad waxaa ku sheegaa ukala jirjiriya qoorta ku taalo kamaa fartuun u deynaa ani fartuunkan aakhira xataa waa isla galeynayaan ku dhaanay adi haddaa kuu daayo kana waa ku sheegaa inaa ilmana soo dhashe ma ii ogyahay horta kute xabadka anaa iska leh alla kan wiil kareeda. Halo ha beebi ii imaaw derbiga cadkan joogaa hay waa ku sugaayay imaaw yaa waba uyaa maxa waa ubogi laa sharci qeer waxaan kala kulmaan la arkaa yaa hay beebi ii waran ma fiican tahay beebi ma jirta ii war caafimaad maxaa dhacaan lahayn beebi maxaa jira maxaa qaldan beebidan oo ishaan naxariista la isku siiyaa oo dhun hoos iska shaafo iska jaafaaya wixii jirin ba ii sheegtood aan waxba maoga ani aada samaana ku kala baxniye
dimana hadan maxay wacday danta kale gaar ah ina ku caayo ka marmo waa ogta maxasasi dhahay macaan fiiri horta muhiimad runta la raayna sheegay mugta hay maxaa dhacay allah walaale waa qiyaanta faan ee maxaa ku qiyaamin sheekay maxasasi waxa ku qiyaam halla beledka doorto naag malag waan faan aan kalsooni ku jiclaan waqtiga kula qaatay mustaqbal ilaahay ahaato waxa aruri kista oo adigu ku guursanaa waan sax waa maanta inaan laakiin ilmo soo dhashay oo cunu ku wajoo waxa u sheegay yaa waxa sheegina adoo beledkan buux moogido ani adigana iska qura hadii la rabeen ani marka hore anoo iska qiyaasa qaftaan wax la maahanaan baad laakiin muhiimada waxa ay noqotay waxa siya ku sheeg waxa ii sheegay ma jiro ay ma inta ka keentay hadalkan ani waxaan qiyaastay waxaan ku fikiray waxa isku dhufanaya hadii soo noqoto may beel ila wax ka qaadaysa waxa ku sheega qofku waxaan kugu dhahay ii sheeg soo ani adiga wax naga dhahayaan aan leeb ku waa wad hadalna waxaasna ma ku sheega ani ahaanta jooskayga ma aha waan marka hore aan ma niyiisanayna waqti kula qaato laakiin marka dambe ee wuxuu jiray ii sheegay oo wal raaliga ahayd aan ku qasbeen moogido okay raaliga wuxuu jiray naga dhex shaqeeyay ii sheegay maya qofna ii dhex shaqeeyay ma jiray beredkan dumar kala joogto waa dunida joogta adinina aninina ay ka badan moogido nina hadaan ku sheego maxaa ka faa'iiday mana inaa ogaadaan rabaa maxaa dhacay cadowgaygii nacabkeygii inaad kala ogaadaan okay dhimana waa igu qasabtay inaan kuu sheego maxaa ii sheegaa kuu sheegaa saaloonka meel qofa ku jirta laba gabdho kale ayaa la shaqeeyay hada saddex midkooda labadooda midkooda ii sheegay ma fahantay muhiimadana waxay tahay ani wax walba anoo la ii sheegay haddana si toos inaan kuu imaado marwanbe waxaan kuu imaaday inaan life wiji ku wiji aan kuu sheego ani aadan nagu kala dhamaato marka labadooda midkoodana waa isfahan noo guursada waa fahantay marka maca salaama adaa iqiyaantay maca salaama maca salaama waa ka filay naaga naag faa'iido mal buurkeerkayga ana aan leeyahay iiga shaqeeyaan ee taasi ugu dhigeen waxaan ku wallaahiyaan ku dhahay inay wareegoodii toogsigoodii iyo xariiftankooda ay ku noqon doona ballan ilaaha uu qaad haddana faadimiinaan wacaaya niya ninkii aba loo soo dhigtay miya ha faadimiina ii imaaw aawtii kalena caaw maariye labadiinaba ii imaada inaa imaatiina rabaa darbiga cadaan jooga maxaa intee kaloo aadi lahaa darbiga cad igu imaado joostaa tahaymaxaa jiro waxay usoo gabagabi waxay usoo laqdaboolay kala jirnaatiin maxaa jiro yaanii geey ninki ilaa sacuudii diyaarad tarxiilka isla soo korni oo intaas aan soo wadi ninaa caroosi uu cunugay soo dhasha maxaa jiro faadmiina naftiga cadi ama iid mid le waay idinka og haddana aa aroosi ros idhahaa miya aniga walaaltani maan ii tusa laakiin laqdaboolo shinaati boorkiyarkeega waa ka tagaysi cabaay iyadaa ku tiri gabar aananaan cunuga maxay dhaan cunugaa dhashaa cunug inaa dhasha waa lagu okay maxaa ka sheegay maxaa qariya cunugaaidmaaheegtaidaa sheegtaidaan rabiya naag sugsugsugsug waa la kala cadeyna abaay mariodarbiga cadkiigu imaa abaa wixii samaysan waa ogtiiwaa lisbaraha dhe laqdabonaag nadiifan keensana abay naag iga daba shaqaynaya maxaa jiro dhegeysi Namimlaya.